kulanti wanaagsan ku soo dhawaada wararkii xubaha Itoobiya ee caawa. Wasaaradda Dalkaabiye Axmed ayaa qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday golaha kumeelgaarka ah ee waddanka Suudaan. Sida ay tiraahdo xogtan oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha ayaa wafdiga ku qaabilay xafiiskiisa, waxaana ka wada hadleen arrimaha ku tacalluqa iskaashiga labada dal ka dhexeeya. Itoobiya oo dhowaan lagu xusi doono maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha ee dalka ayaa waxaa deegaanka xmaarada deegaan ahaan u xusay maalinta qoomiyadaha shucuubta. Maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta oo ku qabtay magaalada Kemise ee ismaamulka gaarka ah ee Oromiya, xuska ayaa waxaa halku dhig looga dhigay midnimadeenna qaran waxay horseedi kartaa nabad waarta. Xuska uu deegaanka xmaaradu ku qabtay magaalada Kemise ayaa waxaa ka qayb galay afhayeenka golaha federeshinka ee dalka mudane aganyow tashagar, afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee deegaanka xmaarada faantu tashaye, afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee deegaanka Oromiya, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirtay heer deegaan iyo heer dal. Afhayeenka golaha wakiilada shacabka aganyow tashagar oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalku yahay maalin uu shacabka dalku muujiyay midnimada shacab iyo qoomiyadeed, wuxuuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey maalintani ahamiyadda gaarka ah ay u leedahay si loo xaqiijiyo horumarka iyo barwaaqada Itoobiya. Deegaanka Hareerada ayaa waxaa lagu qabtay barnaamij lagu soo bandhigayo natiijooyinka laga soo hoyay dagaalada horumarineed ee deegaankaasi ka socda. Madaxweynaha deegaanka Hareerada Oordiin Badri oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in natiijooyinka laga soo hoyay horumarku kaalin ka qaatay isku filnaanshaha dhinaca cunnada, sixitaanka nidaamka cunnada ee shacabka, dejinta qiimaha iyo maciishada, iyo in laga marmo wax soo saarka uu dalku dibadda kasoo dhoofin jiray. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadaalladan horumarineed laga sii wadi doono magaalooyinka iyo goobaha magaalada ka durugsanba. Guddiga dowladda dalka Itoobiya uga qayb galay wadahadaladii dowladda Koonfur Afrika lagu qabtay ayaa waxaa loo qabtay barnaamij mahadnaqa. Barnaamijka ay soo diyaarisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalku ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka difaaca qaranka Field Marshal Birhanu Juula, jeneraallo, diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka. Field Marshal Birhanu Juula oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddiga ay ka shaqeeyeen sidii loo asixin lahaa midnimada dalka, heshiiska qaranka ku duugeen, iyagoo taasi xaqiijinaya hadda waqti xaadirkan dhexda loo xiranayo taabagelinta heshiiskaasi. Wuxuuna ugu baaqay kooxaha xagjiriinta ee raba inay Itoobiya noqoto saaxad dagaal, wuxuuna kula dardaarmay inay ka waantoobaan tallaabooyinka qaldan. Guusha wadahadalka iyo heshiiska ayuu ku sheegay taliyuhu in ay tahay mid ay horseedeen ciidanka difaaca qaranku, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ayna mar ka guuleysan karin kooxaha aan rabin in heshiis laga gaaro oo nabad dalka lagu soo dabaalo. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa qoomiyadda la yiraahdo Benti Shaka ku wareejiyey dhul ballaadhan oo loogu talagalay in laga dhiso xarun ka turjumaysa hidaha iyo dhaqanka qoomiyadda Benti Shaka ee Itoobiya, waxaana dhulkan la kala wareegay mayorka magaalada Addis Ababa Adanna Jawba iyo mas-uuliyiin matalaysay shacabka Benti Shaka. Mayorka oo halkaasi hadal ka soo jeedisay ayaa sheegtay in Addis Ababa xarun iyo caasimad guud ahaan u tahay qoomiyadaha iyo shacabka dalka, sidaas darteedna ku qurux badan tahay in loo sinaado. Waxaa xusid mudan in maamulka magaalada Addis Ababa dhul tiro badan uu ku wareejiyay qoomiyadaha dalka si ay uga dhistaan xarumo ka turjumaya dhaqanka iyo hidaha qoomiyadahooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Mudane Dhamaga Mokonnin ayaa sheegay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in diblomaasiyiinta dalku guntiga dhiisha ka dhigtaan kana shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa madax bannaanida iyo karamada Itoobiya. Mudane Dhamaga ayaa sheegay in shaqada diblomaasiyadnimo ay tahay mid u baahan in habeen iyo maalinba laga dhex shaqeeyo siyaasadda iyo caalamka
isbedelka badan. Sidaas darteed in diblomaasiyiinta lagu fadhiyo in ay garaadkooda iyo kartidooda dhisaan. Hadalkan ayuu ka sheegay Dhamaga tababar maalmahan uga socday diblomaasiyiinta heerka dhexe iyo heerka sare ee dalka xarunta maamulka Afrika ee magaalada Addis Ababa. Dhinaciisa, madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya Dr. Mulatu Teshome ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta inay kala saaraan sektarka ay tahay in xoog la saaro sidaasina shaqadooda ku gutaan. Waxaa magaalada Addis Ababa ka qabsoomay olole lagu nadiifinayo qaybaha kala duwan ee magaalada. Ololahani ayaa waxaa halkudhig looga dhigay hidhaar iyo nadaafadda. Ololaha nadaafadeed oo si gaar ah lagu qabtay xaafadda Shaarkoos lagu magacaabo ayaa waxaa iska kaashaday maamulka magaalada Addis Ababa, xaafadda Boole iyo wakaaladda nadaafadda ee maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaana ololahani nadaafadeed ka qayb galay maayarka magaalada Addis Ababa Adan Jababe, maayarka xigeenka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan magaalada Addis Ababa. Guud ahaan wararkeena caawa waa nagintaas. Tan iyo kulan dambana, nabadgelyo.